بسم الله الرحمن الرحيم. أخياري مالون ونقسن صبح ونقسن لما أنت نوعد من سلامي بعد السلام إن شاء الله تعالى. هل قحر ما إن كنت ابنه مقال ير أو أين كجهد للدونه لعدوين كأما ورر كلاقي في لندن سوق فوركس أسبوع الصوصة إن شاء الله. حقيقة مرك أن راهن نيوز كأما ورر كصبح سوق فوركس سامين آد وين بيكون يشان دقائق سوق وررك السنة هرو شاقني اللبا قيب ودميت كود بين قنقران وقيب كالندر الأح أو أنه كهلي كرنو ويبسيت هذا وين وررك اللقاء الصعود وستو ويبسيت كفوركس أوكله يقيب أن كالندر الأح أو دعضو دق دق أح أو تصالة تنهلك كقرون وكلاح for example إسرائيل وحي ويرتي أو حالي حل الدنبي أمساك حل هور إلى حد ويرتك الصعودة إيران مركا كان أوكله وور دق دق أح ساكا وصبتي أو ويكندي هدي سوق فرنان لها أو أي جمعة أم خميس وكلاحان لها waxaa macquula in suuq ku falcelin lahaa oo goldiga iyo lacagaha kale la midka ahay ay waxa way falcelin ka sameyn lahaayeen. Marka hadda isniintan sugi doona insha Allah sida goldigu uu yeelo iyo sida bearska kale ay uga falceliyaan weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iran. Way inaga insha Allah taala waxaan muqaalkan ku eegi doonaa dhacdooyinka kaalandararka ah website kan Forex Factory ku jira aynu eegi doonaa si isbuuceena marka uu bilaabanayo aynu trading u bilowno inagoo dhammaan la socona oo og wararka ka soo bixi doona suuqa isbuucaas. Waayahay maalinta ugu horeysa haddaan tago isbuuca oo noqonaysa isniinta. Isniinta waxaan u maleynayaa dhacdada ugu weyn, wax dhacda weyn ah ma jiro, laakiin 8 Oktoobar oo maalinta isniinta ah kaliya Bank of Canada government-kiisa hadli doona. Marka maybe inuu siyaasadda bangiga iyo dhaqaalaha waddanka ku hadlo oo ay saameyn kanada ku yeelato, laakiin dhacdo weyn oo maalinta in leenahay bearish kan ku trigger gareyno bay ka soo baxaysaa ma jirto. Waayahay maalinta ku xigta waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala maalinta talaadada oo ku beegan 29 Oktoobar. Wararka ugu waaweyn ee sugi doona maalinta ay USD-da ka soo baxaya waa CB Consumer Confidence-ga iyo Job Openings-ka. Labada warba way soo bixi doonaan. Marka consumer confidence sidoo kale 9.7 buu 9.2 buu noqonaya oo haddii uu saa ku soo baxo u fiican lacagta dollarka. Marka talaadadana waa normal day laakiin si labada warba ugu weyn goorma soo baxaya wuxuu soo baxaya 5 galabnimo maalinta talaadada. Waaye arbacada haddaynu eegno arbacada waxaa jiri doona 3 iyo barka aroornimo ama saq dhexe ee habeennimo lacagta AUD-da Australian dollarka waxaa kasoo bixi doona consumer price index-ka quarter of a quarter sidoo kale key yearly-gaana uu jiraa. Marka labadiiba CPI ayadu hoos bay u dhacday taasoo hadday saa ku soo baxdo maybe u xumaan doonta dhaqaalaha lacagta AUD. Waayahay yurada oo kale war weyn maalinta kama jiro. Waayahay 3 galabnimo ama 3:15 lacagta USD waxaa kusoo bixi doona non-farm employment changer maan walba way sharaxnaa 143,000 buu ahaa 100,000 buu noqonayaa sida la filay. USD lafteeda waxaa kasoo bixin doona GDP quarter of quarter ka ayay iyaguna soo saari doonaan. Marka maalinta arbacada lacagta USD waa maalin muhiim ah. Waayahay maalinta ku xigta waxay noqon doontaa khamiista oo ku beegan 31-da Oktoobar lacagta yenka maalintaas ugu war badan Bank of Japan policy rate kiisu sheegi doona 0.25 buu ahaa 0.25 kiisu noqonaya maalintaas. Fadlan ay aad uga socon haddii lacagta Japan rate-keeda aan la dhimin oo aan waxba isbedelin maybe inay dhaqaalaha waddanka wax xumaad sababta ra-iisul wasaaraha hadda yimi waxyaabihii uu aadka uu u sheegay waxaa ka mid ah inuu rate-ka uu kordhin doono. Marka hadaan reedka la kordhin haweeye wixii laga filay ra-iisul wasaaraha lama kulmin bay noqon doontaa. Marka way arki doonaa iyadan insha Allah. Marka maalintaas khamiista lacagta yenka GBP waa maalin u muhiim ah. Waaye isla galabta khamiista lacagta USD warar badan baa kasoo bixi doona waxaa ka mid ah unemployment claims-ka iyo employment cost index. Dhammaan wararkan oo dhan wayn sharaxnay mid walba waxa weeye xogteeda waan haynaa oo meel walba inuu ku jiraa. Marka inaga maxaan rabnaa oo muuqaalkan u sameynaa kaliya isxasuusin in aynu la socono dhacdooyinka soo bixi doona maalintaas. Halkan waxaa yaala previous-ka iyo forecast-ka iyo actual-ka. Lacagaha haddii previous-kooda ama forecast-ka iyo actual-ku kala weynaadaan
وأجل كوينا العقد هو فعناتها مر ولبا وما فعناتها هو فعناتها إن سم سيناريوس مرك قاركو أما السيناريو ينقارا وحا مر كبيعي كرتا إن أكتوال كوينا دو فوركاست دو كوينا دو حدنا أي العقدي وحنتي وبارد تاي مركا محار لغاربا إن هذا قوانهان وباردو يعني إنها لصعت إن شاء الله تعالى The last day of the week ما لن تقدم بيس هي الجمعة وحن غندون تا إن ما لن إيه دلفت يدو خيد فولدرس أه يوس إيه دو حكسو بيح دون نوفام إمبلويمنت تانشي إدي بيغن وحسو بحي سانش علاه ما لن تتلا دا سو كال أن إمبلويمنت ريت كسو بيح دون إيه دلفت يدو مركا إيه دو نوا إنها هاس إن وركلو مهيمة شان تقل مركسو بيح دون يوس إيه دو أه اي اس مانوفاكتشرين بي ام اي سيغلبتك سو نيوز اد مهمه مان ولبا كهدان لا استيكرين كسو سمينا حقتي سو الله هيا marka asbuucan this whole week inta soo dhacdooyin ay jira waxaad ku dirsataa oo la socda dhacdooyinkan halkan ku qoran oo ah latest stories wararka ugu dambeeyay kuwani iyagu waa wax marka soo booda waana kuwa ugu badan ee suuqa saameeyay oo go'aan ku yeeshay kuwan kalendarka waxa macquul ah tusaale ana prime trade ka insugan ama non farm cas inaanu muuf badan sameyn konta bibinaan ka badnaan halka hal gantaal oo Israa'iil ay Iran ku tuurto uu suuq laga yaabo inuu 200 ama 300 uu hoos ama kor u diro marka maxaa muhiima inaad la socoto geopolitics-ka marraba akhyaar inuu muuqaalkani dheeraado inta saar haween ku soo gabagabeeyo kuul baan idiin rajaynayaa dhammaantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh